السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاب يا الكسوة دوادة وركي أو ديكاكا إمالية تلفشن كعالمي غاها أي يونيفرسال حرونتي سلندن أنا قوة آمنة قد بدأ قوة وين وحا أيهن مدحوينها الدولة دكو ملقار كهي سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد أو مالنتي سدحات كسوغان قبل كشبه الله هوسه ما أنت وحا أبوق دك مدى مريري حكومت دكو ملقار كهي سوماليا ما أنت وحي كده واقضي إن برور ديقيا آس قرن بالله سمين دونو غيري دي قدومي إهرئي برلمان كسوماليا شيخ مختار وزيرك ورفافين تأيه دقن كأي جبوتنا دول علمية دلوغة هدلا يدقن كجبوتي أيو مان تفري سفارة أي جمهورية دا سوماليا كو يولان أيسو مغالة دا جوبة إدالك كوفر تا سودان والا فري ogaysiis fariinta ololaha talaalka dabaysha ilmo badan ayaa khatar ugu jira inay u dhintaan ama u naafoobaan cudurka dabaysha sanad walba Soomaaliya maxaa yeelay ma la siiyo talaalka looga hortago dhammaan caruurta 5 sano ka yar waa in laga talaalo dabaysha talaalka ka hortaga dabayshu waxyeelo uma laha caruurta talaalka ka hortaga cudurrada dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo waalidiintu waa inay xaqiijiyaan in ilmahooda laga talaalo dabaysha saddex jeer sanadkii oo ay bili u dhaxayso ololaha talaalka ka hortaga dabayshu waxa uu ka dhacayaa Muqdisho iyo Galgaduud 11ka ilaa iyo 13ka Juun sanadkan 2012ka UNICEF iyo WHO waxay ka codsanayaan waalidiinta iyo bulshada inay taageeraan ololaha talaalka dabaysha si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dunida ka xorowday cudurka dabaysha The Saudi German hospital is now open in Dubai. So you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information. Divorce. Domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available. madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa maala oo maalintii saddexaad ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta booqday degmada Mareere oo dhowr iyo 10 km u jirta degmada Afgooye deegaankan ay hore u xukumi jireen xarakada Al-Shabaab ayaa dhawaan waxa gacanta ku dhigay ciidanka dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Muqdisho iyadoo maalintii saddexaad madaxweynaha dowladda ku meel gaarka Shariif Sheikh Axmed uu ku sugan yahay degmada Afgooye halkaasina kulamo kala duwan kula qaatay qaybaha bulshada ee degmadaasi iyo saraakiisha ciidamada ayaa maanta waxa uu tagay deegaanka Mareere oo qiyaastii 15 km qorrax dhac ka xiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay ku taalo xero ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya madaxweynaha ayaa waxaa socodkiisa ku weeliyay istaraakiisha ammaanka ciidamada dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda ku meel gaarka general Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo ah taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay ciidamada militariga Soomaaliya ay yihiin kuwa lagu faani karo isla markaana diyaar u ah inay gutaan waajibaadkooda qaranimo inaan u sheegno adigoo hortaada ka sheegno ciidankanu ciidan xumeeya maaha shacabkiisa waa ciidan xoreeya ma ahan ciidan xumeeya mana dhibaateeyo waxaana ka garanaysaa wajiyadooda ayaa ku tusaya ama ka akhrisan kartaa inay haddana
ayadoo saas ay ka muuqato inay haddana diyaar u sii yihiin. Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka Ashriif Sheekh Axmed oo halkaasi isna ka hadlay ayaa hambalyeeyay golaha isdabajooga ay ciidamada dowladda ka gaareen dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamkii kala dambeynta. Maanta waxaan joognaa guula isdabajooga inaan gaarno, guulahaas inaan hananno waxay nooga baahan tahay hawl fara badan iyo soo jeed fara badan. Waxaan rabnaa inaad ilaalisiin oo laydin faraa, laydin amraa kala dambeynta ciidanka. Taliyayaasha kala duwan, laga soo bilaabo taliya unur ilaa taliyaha ciidanka xoogga, waxaa la rabaa in la muujiyo kala amar qaadasho, is-ixtiraam, kala dambeyn in la kala qaato. Maxaa yeele marka dagaal lagu jiro la dhibtoodo, nin walbana qoraa garabkiisa uu ku sito, waa inay jiraan wax dadka kala hagaya. Maxay wax dadka kala hagaya? Dishigelinka, qabdhismeedka ciidanka, iyo in la kala amar qaato. Waxaa laga yaabaa midkaa weyn in madax laga, midkaa yar in madax lagaga dhigo, waxaa laga yaabaa midkaa aqoon yar in madax lagaga dhigo. Waxaa laga rabaa inaad ka dambeyso. Haddaan la kala dambeyn, guul lama gaarayo. Guul waxa lagu gaaro waa kala dambeyn. Waana hubaa inaad dareensan tihiin guusha aan soo gaarnay ilaah ku maasan subxaanahu watacaala. Si gaar ah laydinkaga mahadceliya, si gaar ah laydinkagu xusuustaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna xilligii sida hadda ay idin garab taagan yihiin si ka duwan ay idin garab istaagi lahaynaa la jooga. Isla goobtii maanta madaxweynuhu ka hadlay ayaa waxaa darajo hal xidig ah madaxweynuhu uu halkaasi ku guddoonsiiyey mid ka mid a gabdhaha ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Safarka madaxweynuhu uu ku tegay deegaanada ka baxsan degmada Afgo iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo aadaya xilli ay isku sii ballaarinayaan deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda iyo kuwa Midow Afrika ee AMISOM. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. War iminkana soo gaarayana waxa uu sheegayaa in qarax miino uu ka dhacay goor dhow degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Warku wuxuu intaa ku daray qaraxaasi inuu ku dhintay ninkii isagu qaraxa diyaarsanayay oo bambooyinka isku xirxiranayo doonaya markaa inuu wax ku hadligo. Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray. Hal qof ayaa ku geeriyooday qarax miino oo maanta ka dhacay xaafad ka mid a degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kaasoo ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay. Qofka geeriyooday ayaa la sheegay inuu ahaa shaqsiga gacanta kula jira miinada, waxaana ay kula kacday guri uu kaga sugnaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale miinadaasi ay geysatay burbur hantiyadeed, dhammaanna ay burburisay gurigii ay ka kacday. Ma jiro ilaa hadda khasaare soo gaaray dad rayida, waxaana wararka ay sheegayaan halkaasi lagu diyaarinayay walxaha qarxa, kuwaas oo la doonayay in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Nooma suurtagelin inaanu wax wara ka helno maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaase markii qaraxa halkaasi ka dhacay soo gaaray mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamo ka tirsan dowladda ku meel gaarka. Dad badan ayaa iyana isugu yimid goobtii qarax uu ka dhacay, waxaana halkaasi lagu arkayay bambooyin kale oo guriga dhexdiisa laga helay, iyadoona shaqsiga gacanta ku haya qaraxaasi gebi ahaanba jirkiisa uu googo'ay. Dhowr jeer hore ayaa qaraxyo noocaana waxay uga dhaceen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan ay saameyn ku yeelatay dadkii hawshaasi gacanta ku hayay. Magaalada waxaa mararka qaar iyana ka dhaca qaraxyo waxyeelo u geysta dadka rayidka, inkastoo muddooyinka u dambeeyey ay yaraadeen falalka noocaana. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Xukuumadda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxay maanta ku dhawaaqday baroor diiq iyo aas qaran oo loo sameynayo allaha u naxariistay geeridii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Maxamed Maxamuud Timo Cadde oo warbixintan Muqdisho ka soo diray. Shirkan degdega ah ee magaalada Muqdisho ay ku isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii allaha u naxariistay oo magaalada Nairobi ku geeriyooday guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Golaha wasiirada xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaana shirkooda degdega kadib waxa ay ku lafagureen sida laga yeeli lahaa aaska allaha u naxariistay marxuun ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan Soomaaliyeed uu yeesho. Waxaana shirkooda kadib warbaahinta la hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya, ahna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xuseen Carab Ciise, kaas oo sheegay in golaha wasiirada shir degdeg ay isugu yeereen saaka kadib markii uu geeriyooday allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo islamarkaana xilal fara badan ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya. Waxaana uu Xuseen Carab Ciise sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay shirkooda maanta kaga wada hadleen, isagoona sidoo kale sheegay in muddo saddex cisho ay go'aan ku gaareen golaha wasiiradu in hoos loo dhigo calanka Soomaaliya. Waxaa sida ku geeriyooday magaalada Nairobi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, oo ahaa mucadda siyaasi Soomaaliyeed.
waxaa maanta si degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada oo laga soo saaray in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed marxuum Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen loo sameeyo tacsiib iyo aas qaran calankana hoos loo dhigo muddo 3 cisho ah ka bilaabmasa maanta. Xuseen Carab Ciise kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ahna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta Jimcaha loo sameyn doono aas qaran iyadoona guddi wasiiraha loo xilsaaray aaskaasi qaran inay soo qabanqaabiyaan. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabiya aas qaran oo loo sameynayo maalinta Jimcaha insha Allah. Guddiga oo ah heer wasiir ayaa ku kooban wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo ah guddoomiyad u guddoomanaysa guddiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka, cirka iyo dhulka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir dowlaha arrimaha baarlamaanka, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir dowlaha shaqada iyo isboortiga. Kulankan degdega ee maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Allaah u naxariistay magaalada Nairobi uu ku geeriyooday guddoomiyihii ugu horreeyay ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho, kaasoo muddo intii u dambeeyay ku xanuunsanayay waddanka Kenya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho. Daawadayaal, wariyaheena Cabil Daahir Salaad oo ka tirsan telefishinkan caalamiga ah ee Universal isla markaana ah madaxa wararka guud ee telefishinka ayaa wuxuu 2 sano ee ugu dambeysaba uu ku tagayay booqasho shaqo oo uu ka soo shaqeynayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Cabil Daahir Salaad iminka goor dhow ayuu ka soo laabtay Muqdisho. Cabil waxa uu fadhiyaa studiyaha 2 ee telefishinkan Universal xanuuntiisa London. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood oo ay ka mid yihiin bal isbedelada magaalada Muqdisho ka soo kordhay maadaama wararka aan ku arkayno in Muqdisho iminka ay soo bedelayso 22 sano sidii ay ahayd si ka duwan iminka ay tahay. Cawil, marka hore waa ku salaamay, aan israacsade Muqdisho dhinaca horumarka markaad ka eegto maxaa ka soo kordhay? Aamina, aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho dabcan 21 sano ugu dambeeyey dadka Soomaalida markay Muqdisho maqlaan way ka baqan jireen, laakiin hadda sida dad badan oo Soomaaliya ay ogyihiin isbeddel xoog leh ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Weligeed may dhicin magaalada Muqdisho dekedoo furan, eraboorkoo furan, dadko ku ganacsanaya, guryihii oo la dhisayo, dadko ammaan haysta, inkastoo dhibaatooyin badan magaalada Muqdisho ka jireen. Laakiin marka la fiiriyo isbeddelka magaalada ka dhacay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadku inay ku kalsoonaadaan inay ayaga nabadda gacantooda ku dhalin karaan. Waxaa kaloo aad muhiim u ah oo dad badan oo Soomaaliya ay iyagu laftigooda ka shaqeeyaan in dhibaatada ayaga laftigooda ay yareynteeda dowladda kaliya aan lagu sii deyn ee shacabiga laftigiisu ay gacan ka geysan karo. Waxyaabaha la taaban karo isbeddelka waxaa ka mid ah in qof kastoo Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay gurigiisa inuu dhisto. Magaalada waxa ugu badan oo ishaada qabanaya waa sar duntay oo la dhisay ama guri dad ay lahaayeen ama carshaanahaada ama miturkubahaada ama dhagaxahaada wuxuu raba ahaadee, laakiin qofku uu ku kalsoonaaday inuu gurigiisa dhisto, taasoo muujinaysa kalsooni badan. Waxyaabaha intii aan socday aan la yaabo waxaa ka mid ahaa bilooyinka ugu dambeeyay waa ku noqnoqonayay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa moodaa guryaha ugu qaalsan Afrika in ay Muqdisho ku yaalaan. Wadada Maka Almukarram oo kale oo halboolo oo ah ganacsiga iyo dadka Soomaalida ah meelaha ay isugu soo baxaan, guryaha qiimaha ugu dambeeyay 13 lagu dhuftay 13 ilaa iyo $300,000 ayaa la kala siisanaya, taasoo muujinaysa inay dadku nabadgelyo ahaan magaaladeena. Waxaa kaloo magaalada ka suulay xagga qabaailka. Berigii hore dadku waxaa lagu eedeyn jiray in qabiil qabiil iyo deegaan deegaan iyo waxaa magaalooyinka qaar loo degan yahay, laakiin magaalada Muqdisho hadda waxay ku noqotay in qabaailka laga gudbo oo dadka Soomaalida ah oo dhan ay magaalada Muqdisho wada tagaan, dadku inay nabadgelyada iyaga gacantooda ka shaqeeyaan, iyo horumar xagga dhismaha ah iyo nabadgelyada ah oo dadko dhan ay ka wada shaqeynayaan. Waxaana muuqda isbeddel xoogan oo 21 sano hore magaalada Muqdisho aan looga baran. Horumarka sidiisaba marka meel horumarka dhaco ama isbeddel ka dhacayo laba waay, midna waxa waaye meeshii haddii colaad fara badan hayso ay nabad hesho, dadweynihii ayaa nabadarradu ay xakameynaysay oo ciriirinaysay ayaa waxay samaysanayaan horumar, waxay dhisanayaan guryay dhisanayaan, dukaamanay furanayaan, ganacsigay ballaarinayaan, iskuulo private ay furanayaan. Midna waxa waaye dhinaca maamulka markaas dowladdu hayso. Marka horumarka intaanan ka bixin, waxaan rabaa bal see kula tahay dhinacee badan, ma dhinaca dadka dhismaha iyo dadweynaha dhaqdhaqaaqooda kuwii mar markay neeftu ka soo fuqday isleeyihiin aad gurya dhisatiino, aad ganacsi baraalsatiino, mase dhinaca maamulka waxa uu sameynaya ayaa badan horumarka? Aamino, dabcan hadaanan siyaasaddu aanay deganayn nabadgelyo ma jiri karto.
Soomaali waxa loo bartay siyaasadda oo deganeyn hoggaamiyaasha ama dadka siyaasadda haya oo mar walba ku kala fikir doonaan sanadihii ugu dambeeyay waxaad moodaa in dadka Soomaalida ah waxa dawlad la yiraahdo ay dib ugu noqdeen barigi hore waxa jir jiray ama hoggaamiye qabiil jir jiray ama hoggaamiye siyaasadeed ama hoggaamiye diimeed hadda dadka Soomaalida waxay ku kalsoonaadeen in dawladnimadu ay tahay waxa ugu muhiimsan oo dawlad la'aanta dadku aanu noolaan karin ma arkaysid qof qof dhahay waa arkaysaa dawladdu ku meel gaarka ah ama dawladda hadda jirta waxaase ku qaldan tahay waxa inay sameeyso ma laakiin dhahay qof dhahay ma jiro ana madaxweyne ka ah magaalada oo dhinaca kale ka jooga ama ana hoggaamiye kale ah oo wax ay iyagu wadaan ma wado taas macnaheedu waxa way dadka Soomaalida ah oo Muqdisho ku nool waxa ay ka koreen dawlad la'aan in aan la noolaan karin marka nabadgelyada waxa soo celiyay siyaasadda oo wanaagsan marka fiiriso horumarka dhacaya dhanka kalena siyaasadu way horumartay hal sano ka hor marka Kambale heshiiska lagu soo saxiixay dawladda ku meel gaarka ahi qilaafaad xoog leh ayaa jiray maxay yeelay markasta oo siyaasadu ay gabagabo ku dhawaato waxaanu u baranay dadka Soomaalida ahaa in khilaafkoodu uu soo bandhigno oo la yiraahdo gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha dagaalsan gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha dirsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dirsan dawladda ku meel gaarka ah hadda jirta muddada halka sanadood waxay ku guuleysatay in wax khilaaf ah dhexdooda aanu ka dhicin oo iyagu aanta isqilaafaan ay inta soo barnaamijiyaan shacabiga ku mashquuliyaan oo ay la kala saftaan kooxo kooxo gaar ah sida daraadeed siyaasadda oo horumartay ayaa nabad dhalisay aan awil marka dhinaca siyaasadda aan u soo galno siyaasadda adduunkii waafshiray waxa uu leeyahay dawladdan waxba loogu dari maayo agas 20-keeda wixii ka dambeeyana waa inay dawlad cusub ay lahaataa waa in dastuurkii la ansixiyay waa in baarlamaankii jira waxaas oo dhan waa qabyo oo waa dhiman yihiin iminka haddana maalin walba waxaan arkaynaa dad siyaasiyiin ah oo doonaya inay doorasho isu sharaxaan oo madaxtinimada doorashada waliba tan madaxweynaha ugu sarreysa oo isla markii isla hadeerba ololadii doorashada bilaabay halka odayaasha dhaqanka sida aan ka warqabno oo laga sugaayo inay iyagu dastuurkii xaliyaan oo ay hawshii qabtaan goor dhow shirkii turkigaba ay ku andacoonayeen oo ay leeyihiin war maxaanu ansixinaa dastuurkiiba ma hayno ma aanan aragay marka iyadoo howlahaasi faraha badan la qabyada ay yihiin dadaalkan dadkan siyaasiyiinta siyaasadda u orday ka samaysanaya ololaha siyaasadeedna ay u socdo maxaa bal dhinacaas wax naga tus see wax u socdaan runtii horta aamino waa sidaa sheegayso maxaa yeelay odayaasha dhaqanku roolay leeyihiin dawladdu ku meel gaarkaana roolay leedahay dadka soomaalida ay shacbigaana roolay leeyihiin qof walba howl loo baahan yahay in ay qabsoonto oo la dhammaystira ayaa horta alla dawladdu ku meel gaarka gabigeedba waxay ku mashquulsan tahay ama ha aada ra'iisul wasaaraha xukuumadda ama ha aada madaxweynuhu waxay ku mashquulsan yihiin sidii road map-ka loo soo afjari lahaa oo uu qabsoomi lahaa waqtiga loogu talagalay marka madaxweynaha waraysi aan la yeesho waxa uu ii sheegay in road map-ka oo la dhammaystiraa ay tahay hawsha u taalo oo marnaba aan laga hadli karaynin in waqti lagu daro dabcan ra'iisul wasaarahana waraysigayga ugu dambeeyay su-aasha waa weydiiyey wuxuu leeyahay marnaba annaga waqti darid iyo arrimaha kama shakeynayna waxaan ku mashquulsannahay sidii road map-ka u qabsoomi lahaa taasoo ah tallaabta koowaad oo dawladdu ku meel gaarka ay ku mashquulsan laakiin dhanka kale arrinta ay ka hadlaysa ah in dad siyaasiyiina danaynaya in hoggaanka talada dalka ama madaxweynaha ay u tartamaan dabcan maalin walbaanu arkaynaa ilaa iyo 29 musharax madaxweyne ayaa ilaa hadda tirakoobka lahaya ah waana la filayaa ilaa 100 inay gaaraan oo tiro badan oo dad ayaa wadada kusoo jira laakiin arrinta dad badan oo soomaaliya isweydiinayaan oo ay la yaabsayeen khaasatan aqoonyahanka waxaa ka mid ah waddan aan dastuurkiisii wali la ansixinin waddan aan dadkii madaxweynaha dooro lahaa la samaynin waddan aan guddigiisii doorashada la magacaabin waddan aan ninka musharaxa madaxweynaha noqonaya aan intuu maxkamadda sare geeyo oo ama hadduu dambiilay haddii kale la soo cadeyn ama dastuurkii uu lagu dooran lahaa qodobada shuruudihii aan loo dejinin in musharax madaxweyne intuu isu soo taagay yiraahdo waxaan u tartamayaa jagada madaxweynaha macnaheedu waxa weeye qof aan ogeyn waxa uu u tartamaya sida dad badan oo aqoonyahana ay sheegayaan marka arrinta ku saabsan musharaxnimadu waxay noqotay waxa ugu badan oo dadka soomaalida ay hadalhayaan qaar badan oo soomaali aha u tartamaya xaqaynu u leeyihiin laakiin marka hore waxaa fiicnaa lahay dad badan oo soomaaliyana ay qabaan
in laga dhursugo gudigii doorashooyinka dastuurkii wadanku yeel lahaa maxay la 850 xubnood ayaa la rabaa dastuurkii inay ansixiyaan waxa la rabaa sidaas oo kale 250 oo MPs ama baarlamaan xubnihiisa in la sameeyo waxa la rabaa in gudoomiye baarlamaan la doorto gudii doorashooyin la sameeyo waxa soo dhan ilaa hadda waxa qabsoomaa waxa kale ayaduna ay dad badan ay aad wax u hayaan oo arinta ku saabsan waqtigani ma ku dhamaanaya taas oo dad badan ay aragtida kala duwan ay qabi karaan ama ay fikrada duwan لكن أدون كمر والبا سيد أيكون العلنا يا وحوي وقت جاء لو جت لقى لباتك أجوس وإن رود ما أبكو صور دم يسترو وقت جاء أذك لحدنا يدور مال مدو كارسيني وحيل جاء وق أذك أذك كصومالي ده هايستا لكن فايد لو جبضنا هايستا وحيتا حاجة هرم مركي نو سعدا نبت جليدي نو سعتا دب عن دولدكم الجار كان رود ما أبكو سيد أول ما يلد وكشقة نزا تاس وضد بضن وأقوي هنا أي تدور أما بهرم الجار وأركان أن أضياء الدقن كمركي أكتو إنك تبى برا بدنا للسيء أود فر بدنا قعنت هذا الجريء ما كلتها هنا يو بسيلي هنا كسر دلالة كران هوشن علوس هرت هلا ولا هو مركي وجوه رئيس آمنه أضياء الدقن أو بقول صدنا يشن حبنوات على سوكه إنه تاس أو مركي وجوه رئيس الدال دولتكم الجار كأنت اسمه اسم مجال حبرجة أنا قد دوا دان وقبت مجال هذا مقدسكو صابسنا أنا قو أركت هذا يفكر هذا إقبان كأي جيء أضياء الدقن قدرك سومالي دنا دم عن تلفزيون كونه صوب بندقة إيتها أضياء الدقن كوه حيسوق جيران دت بدنو أقوية هنا كجرا أو مركي دوا ده هلا دوا ده يرنتي أباري لكن وحوي رول كذا سؤال شدد بدنا قبام وحوي رول كأضياء الدقن كوه عدي هاي لكن دولتكم الجار كأي شعب الصومالي أما دت كأقوية هن كأ أما بواه دت كدون يا إن إن حل دبانا نقدان أما كوه إرجوين كنا نقدنا يا أما دولتكم ما أدينا يا هوشة أي يقولين هذه سؤال شاس دت كصومالي ده قرتن أو أدينا أضياء الدقن كوه إن أي يقول قاتن مسؤولية دي سيد الله سبحانه أما إرجوين كأما حل دبانا ده وحن آمن سنة أضياء الدقن كوه إن يهين دت هوشة كبر حكر دت بدن oo aqoon leh ama dhaqan ka yaqaan ayaa kamida waxaana noqonaysaa inay wax fiican soo saaraan aad iyo aad baa uma santay kaasi waxa uu ahaa Cawil Daahir Salaad oo ka tirsan telefishinkan caalamiga ee Universal isla markaana ah madaxa wararka telefishinka oo dhawaan safar shaqo Muqdisho ka soo laabtay oo fadhiya studiyaha labaad ee xarunta London ee Universal oo isagu ii warmaayay waxa weli noo soo socda war ku saabsan shir looga hadlay horumarinta ganacsiga oo Puntland lagu qabtay iyo war isagana ku saabsan ان سومااليلاند هسا هاته marka hore qaybtii labaad ee seminar lagu baranaayo kubcinta fanka ayaa maanta waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho warkan waxa noo soo diray maxamed ismaan makran darsigani maanta lagu soo gabagabeeyay xarunta cilmi baarista iyo wadashiga ee CRD ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid soconaya muddo laba maalin isla markaana sare loogu qaaday fanka Soomaaliya mas'uuliyiin isugu jirta fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda cilmi baarista iyo wadashiga ee CRD ayaa ku sugnaa goobtii lagu soo gabagabeeyay mareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre Abwaan Cabdiloox oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyay dhibaatooyinkii kala duwanaa oo soo maray fanka isagoona si weyn soo dhaweeyay aqoonsigaasiga in lagu doonayo in lagu kobciyo fanka Soomaaliya wadareedna ayagu oo dhulkoodii soo arkay dadkoodii wax soo arkay ee lacag iyo sheebka uga buuxdo ayagu dadka u kaalmaynaya ya ay ku soo ama inta baa halka ka raaca afgooyo ka bilaaba marka taga meeshii la dhihi jiray baraawe haga meeshii la dhihi jiray jirin jamaame kismaayo xagga aada bur aaliya dhulkaas soo mara ilaa galad xaawo ku taga halkaa ka soo baxa sidaa u soo maraa oo dalkoodii oo iyo soo wada mara ama intay tayuuna dhaqaacaan adduunyada tartama u taga iyagoo bilada wada ay yimaadaan boorsooyin ku buuxa sideed sano waxaan ahay macalin marka dib aad ugu fikir anaa isla hadlay not waxaan wadanka u soo dhaa laakiin wadanka aad joogti maxaa ka tag waa inuu wax ka noqota nin la yiraa maxamed aadan isxaaq waa taqaani fanaanka aniga aa maxamed isxaaq iyo aniga ayaa waxaa u tagnay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Kuwait barnaamij waxaa jira sanad walba la sameeyo oo maarijaan loo sameeyo marka barnaamijka kala qayb galay qaybtan waxaa jirtay oo folkland oo soomaali ayaa soomaali marka ruushkada aan sameeyey cayaaraha waxaa baray maxamed aadan isxaaq marka taas sharaf u soo hoyday soomaalida marka
مدحا هيدا المبارستا يوضفشيغا CRD جبريل ايا وحا وشيغي ان اسبدل حوغن لغد ريما يوفنك صوماليا لبدي بلود يلا صود عفاي سيدي دي بلود يلا صود عفاي قدها مقالة مقدشو وحنا وشيغي ان خيما حوغن او يلان يوفنك سيغو تسالها وصوغ عطي تلفشنا دا يدا عدها لدغا يستو وشيغي ان رواية دا فربطان ايكا جلال قلها فنانين تا صوماليات حتى مركز سؤال ها او يدينا وحا ديجرنين قدك ما كنو قطورا المان ماشي مجر ماشي والو قل قلال ماشي بلاها كسعود وابل سيقضو غاتاس حتى ما مرسية مجر لاتكنا مقلا يا فنانين تاوين اللي يقان ومقاعد عالم كله وحتى لفنا نوصو درايو وعلو الشيقة مضاح في قرنك تياتر كفنانين تي لاتكي اهلكو اهجوكو عدية ويهن قعنتن انكسود ويان عالو اذا كربا قرنكي غدن بوحو ذكرها والله تصل على مغنيين انا وضعي بسوي الحساب ومسوي الحساب قاركين ما صار صعدا بيش ويك على وقت الكبع على وقت بعد قارع ما دونه ضد حلوس وحيد هذا ما حربنا إن الله شو شغلت يا إيمان إنه بلاني تقرن كحليين نور شيء جين ملاحظة إيجوكتو انتيات إيربورت لو جهرت جاي سيلو سدوي حتى قرط كي إلى بتاعك إلى ورين ما بدور نقول شرفتي نربنا نور ما له ما كان waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga ee mustaqbalka barnaamijka bilaabanayay maareeyahaani maareeyahanka iyo fanaaniinta laba arin isla galay walaashayna hadda ka dhawaajinays fikirku wuxuu ahaa 20 sano aad igna haystay 20 sano gud ku jirnay rajab baan dal gelinayay ma daaf hadduu hala rajid waa ka baxday rajid waa dhacday ee hawshu waa socotaa tiyaatarkii ismihiisii waa bilaabanayay weekan aan jeclaa Soomaaliya qiyaas kuulo oo jeneraal waa yimaadeen een qalbki muusiga ahaa ee kooxaha oo soo bilaabay qaraba hadda xafiiskan yaalo een hawshu markii loo caawiyay markaa waayay waxa naga ahayd fikir naga ahayd hadda waxa waa fikirku ka bedelay dad waxa daagan tahay een sidoo kale dareenka waxa dareentaana shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo daawanaya barnaamijkan ayaga laftigooda dareen caadi ah ku jira maalmood markii dhig ka dhacay yaad ka dhacay oo ogtihiin lacag la soo diray telefoon la soo diray dad Soomaaliyeed aan fakin shaqo ku ahayn ayaa waxay waqti galiyeen in dadkii daawaca gaaray ee diyaarad ku qaadaan aqoon isweydaarsiga oo ujeedkiisu ahaa sidii loo kabci lahaa fanka Soomaaliya isla markaana soconaya muddo laba maalin ayaa waxa guud ahaan ba ka soo qayb galay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyay hadaba fanaaniintii ka qayb galay aqoon isweydaarsigani ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u soo dhaweeynayaan isla markaana wax badan ka bedeli doono hamigii ay kala hayaan dhinaca fanka oo ay sheegeen hadii aqoon isweydaarsi lagu kabcinayo fanka Soomaaliya lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ay u noqonaysay yididiil horumar leh isla markaana ay garab kooda xajisan doonaan si kastaba ha ahaatee muddooyinkii dambe ayaa hay'adda cilmi baarista iyo wada tashiga CRD waxa ay waday abaabulo ay ku mideynayso fanaaniinta Soomaaliyeed iyadoona dayactir ballaaran ku sameyn doonto sida ay sheegtay golaha murtida iyo madadaalada National Theatre oo iminka burbur xoogan uu ka muuqdo Maxamed Ismaan Makaran Universal TV Muqdisho shir la ka hadlaya horumarinta ganacsiga Puntland oo ay yeesheen ganacsato iyo wasiirro ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe Ibrahim Muuse Tahraan ayaa warkan Garoowe naga soo diray kulankan oo shalay uga bilowday magaalada Garoowe ganacsatada iyo qaar ka mid ah wasiirada dawladda Puntland maantana soo gabagabobay ayaa xoog lagu saarayay sare u qaadida tayada ganacsi ee Puntland guud ahaan iyo wada shaqeyn dhaxmarta ganacsatada iyo dawladda sida uu saxaafadda u sheegay Saciid Xuseen Ciid oo ah ku xigeenka koobaad ee rugta ganacsiga Puntland shirkan bilaabay 12kii bisha Juun ilaa maanta 13 bisha taayo lagu falanqeynayay horumarka ganacsiga iyo xalinta caqabadaha jira oo ay soo qayb galeen ama abaabulkiisa ay lahaayeen wasaaradda maaliyadda wasaaradda ganacsiga wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda amniga deegaanka dekedaha iyo rugta ganacsiga ayaa ka soo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda qaybaha ganacsiga Puntland oo dhan soo dejinta wax dhoofinta xoolaha kalluumeysiga warshadaha iyo adeegyada intaba waxaa runtii diirada lagu saaray qodobada aan kor ku soo sheegay caqabadaha jira horumarinta si loo kobcilaa dhaqaalaha wadanka wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire oo qayb ka ahaa wasiirada kulankaasi ka qayb galay ayna weheliyeen wasiirka ganacsiga ku xigeenka xanaanada xoolaha iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa ku tilmaamay kulankani mid taariikhi ah
isagoona soo bandhigay qodobadii la isku afgartay. Waxa qodobada ka soo baxayna ay ahaayeen in maalgashiga waddanka dardar la geliyo oo dadka dibadda ah ay maalgashadaan iyo ganacsatada dadka dhaqaalaha haysta oo reer Puntland dibadda jooga iyo ilihii ama meelihii ay maalgashan lahaayeen oo iyagana laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay sidii loo saari lahaa maaragtay diiradda loo saari lahaa maadaama aan leenahay mahjarada ugu waaweyn waddanka Soomaaliya sidii iyagana loo casriyeyn lahaa oo loogu samayn lahaa efficiency-gooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay sida ganacsiga hadda maaragtay loo badin lahaa ganacsiga warshadaha iyo kan service-ka ah oo labaduba hadda iyagu ugu waxa leeyahay curdin hadda dhalatay ah oo aan horey waddanka wax badan uga jirin. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii kalluumaysiga isagana loo horumarin lahaa inaga oo leh khayraad aada u bad khayraadka aada ugu badan yahay ayna jiraan hadda maalgashi badan oo caalamkuna la dultaagan yahay ganacsatadana la dultaagan tahay sidii kalluumaysiga loo horumarin lahaa oo loo samayn lahaa iyadana warshado iyo ganacsiga kalluumaysiga dhoofintiisa ee dowladduna uga qayb qaadan lahayd. waxaa kaloo laga hadlay sidii dowladdu tasiilaad ugu samayn lahayd cid kasta oo samaysa warshadaha yaryar oo ay ka mid yihiin kuwa kalluumaysiga iyo kuwa kale oo qalabka dhismaya wax soo saara. kulankan ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey in xiriir joogta ay wada yeeshaan labada dhinac iyo in ganacsatada laga saacido dhanka amniga, taasi oo qayb ka ah kobcinta ganacsiga guud ee Puntland. Ibraahim Muuse Dahran Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garoowe. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hor yimid wadahadallada bulshada caalamka u qorsheeyeen inay dhex maraan dowladda ku-meel-gaarka ah ee federaalka iyo Soomaaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan noo soo diray. Shir jaraa'id oo uu qabtay maanta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland, Cali Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu maanta shirkiisan jaraa'id kaga hadlay wadahadallada ay u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu noqon doono mid lagu wada hadli doono laba dowladood isku mid ah kana dhaxayso walaaltinimo iyo wada shaqayn, balse uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland inuuna noqon doonin wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya mid lagu wada hadlo midnimada Soomaaliya. Wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya saad la socotaan baryahani waxaa ku badnaa breeska iyo raadiyaha madaxda TFG-da madaxweynaha iyo prime minister-kuba inay lahaayeen wadahadalladaasi Soomaaliland aan la yeelanayno wuxuu noqonayaa mid lagu soo celinayo midnimadii hore ee Soomaaliya. Waxay ku dareen rajo weyn baanu ka qabnaa arrintaasi inay dhammaanayso. Arrintaasi waxa weeye marxabaabin weeyaan. waxaan ummadda Soomaaliland u sheegayaa, walaalaheenna Soomaaliyana u sheegayaa, wadahadalladaasi inay ku saabsanaan doonaan haddii la wada hadlo sidii loo noqon lahaa laba dal oo jaara oo walaala oo insha allah wax wada qabsada, laakiin kala madax bannaan. Wadahadalladuna waxay u dhacayaan innagoo ah laba dal laba dowladood oo siman. Geesta kalena waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland in maamul goboleedka Puntland ay faragelin ku hayso dhul ay leedahay dowladda Soomaaliland, isagoo arrinkaa ka hadlayana waxa uu yidhi Puntland oo aynu jiraannahay waxay sheegataa dhul ka mida Soomaaliland ayagoo ku andacoonaya hab qabiil Afrika kolkii la sameeyey charter 1964 kii bay ahayd ee lagu shiray Qaahira. Charterkeeda ugu horeeya waxaa ka mid ahaa in xuduudaha Afrika loo daayo sidii isticmaarku uu kaga tegay. Ujeeddaduna waxay ahayd debergii isticmaarkii qabiil baa dhowr waddan u kala qaybsanaa, lama kala guri karo, qabiil laguma samayn karo xuduudaha. Sidaa awgeed Soomaaliland waxay aaminsan tahay in
loo daayo xuduudihii maalintii xornimada aynu qaadanay halkay ahaayeen taasun baa lagu kala badbaadi karaa cabdirashiid cabdiwahaab xuseen telefishinka caalamiga universal hargeysa tiro dada oo curyaan ka ah ama waxa uga dhiman yihiin dhinaca lixaadka iyo dhimirkaba ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah hay-ad la yiraahdo access aid and development ayaa deeqdaas bixisay dadweynahanana waxa ay degan yihiin deegaanka cabadwaaq sida warkani oo noogu faahfaahinaya wariyaheenna mahad xasan diine curyaamo indhoolayaal kuwa aan lahayn adimo oo lagu sido gacmaha iyo xabadka qaar guurguuranaya oo aan lahayn lugu ay ku socdaan kuwo ka jiran maskaxda iyo dad aan lagu arag maal adduunya haba yaraatay oo dan yar ah ayaa maanta ka faa'iidaystay oo lasoo gaarsiiyey agab raashin isugu jira bur iyo saliid hay-adda access aid oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka galgaduud islamarkaana mashruucyo raashin qaybin ah muddooyinka ugu dambeeyey ka waday degmada cabudaq iyo deegaano badan oo hoos yimaada oo iyadu maantay dadkani masaakiinta ah soo gaarsiisay kaamadan bini'aadantinimo ee raashin qaybinta ah ayaa waxaa mahadcelin iyo duco usoo jeediyey qaar ka mid a dadkii masaakiinta ee maanta ka faa'iidaystay mashruucan raashin qaybinta ee bixinaysa hay-addan access aid hay-adda noo yeedhay oo curyaamiinta iyo indhoolaha iyo caruolaha iyo dadka miskiinkaa u yeedhay baan hay-addu yaan mahad u celinaynaa ilaahayna waa ku mahadinaynaa iyagana mahad baan u celinaynaa waana u dumaynaa khayr allah siiyo weligay iyo allah ay meeshaa tukashada aan degganaa weligay hay-addaa maana wax waxay siiya maana intaadna masawir bay la dhahay maanta waxaa la siiyey kiish iyo saliid baa la siiyey waxaan leeyahay hay-addu sharaf bay leedahay waana maadsan tahay waa qoladii koobaad oo labaatankaa sano in dhalacaada halkaan joogay waa hay-addi waxay siisay sisi ay aad bay u mahadsan tahay waxa weeye dadkaas maatada waxay u baahan yihiin in loo gargaaro gargaar degdeg ah loo fidiyo oo dhan kasta agabka raashin qaybinta ee ay bixinayso hay-addan access aid oo gaaraya dhowr tan oo isugu jira raashin bur iyo saliid ah ayaa waxa uu socon doonaa muddo ka badan 10 maalmood sida ay sheegeen shaqaalaha hay-addu iyadoo iminkana lagu guda jiro qoraalka liisaska iyo diiwaangelinta 5 xaafadood ee ka kooban tahay degmada cabudwaaq halkaasoo la gaarsiin doono sida la sheegay dadka masaakiinta ee danyarta ah raashin ay ugu talagashay hay-addan access aid waxaa guud ahaanba mashruucyadan ka faa'iidaysan doona islamarkaana hay-adda ugu talagashay in ceeme iyo kaalmo ay uga dhigto guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada cabudwaaq ee deegaano badan oo hoos yimaada kuwaasoo ay halakeeyeen baahiyo duruufo iyo weliba nolola kala gedisan qaarkoodna ay u badan yihiin dad barakacyaala xoolahooda ay dhaafeen maahan markii ugu horreysay ee mashruucyadan ay bixinayso hay-addan access aid islamarkaana ugu faa'iidaynaysa dadka masaakiinta ay soo gaarisa gudaha degmada cabudaaq iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada waxaana horay sidaan oo kale u keentay agabyo kala gedisan iyo weliba waxa qayb hay-addani ay markaasi uga faa'iidaynaysa dadkaasi ku dhaqan gobollada dhexe gaar ahaan gobolka galgaduud mahad xasan diini t v-ga caalamiga universal cabudwaaq mas-uuliyiinta ahla sunna waljamaaca ee gobolka gedo ayaa baaq u jeediyey in gargaar lala soo gaaro dadweyne gobolkaasi ku dhibaataysan ayna ugu liitaan dadka gudaha waddanka ku barakacay oo iyagu meel walba daadsan warkan waxaa noo soo diray maxamed cabdikariim macalim inta ahla sunna ee gobolka gedo ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ugu baaqay in kaalmo degdeg ay la soo gaaraan qoysas badan oo ku dhibtoonaya nolosha kuna nool xaalad ka quusay ku noolaanshiyaha dunidaan dhibanayaal aada u badan oo ay noloshu murugo ku noqotay kadib markii abaare iyo colaado ka jira geyigooda ay kasoo salkiciyeen deegaankoodii xoolo waxa ay lahaayeenna ku waayey ayaa waxa ay arrintaasi kicisay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ahlu sunna ee gado sheekh cadow oo ka mid a mas-uuliyiinta ahlu sunna ee ku sugan balad xaawo ayaa warbixin qaasa oo uu siiyey tv-ga caalamiga ee universal waxa uu kaga warramay dhibaatooyinka barakacyaasha isagoona sheegay in xilligani ay u baahan yihiin waxqabad dhab ah inkastoo uu sheegay inay jiraan kaalmo dadka qaar la gaarsiiyey balse waxa uu haddana sheegay in ay badan yihiin kuwa aan weli kaalmada helin inkastoo dadka uu isku wada dhex nool yahay oo qofka hadda soo barakaco kale meelo gaar ah oo bara ciyman ayna degeyn ay magaalada ku dhex jiraan baahida dee dadka ilaahay baa dabooli karo dad mawda dabooli karo laakiin inkastoo waxa dadkii aan la dharjin karin oo sida la rabo qof walba waa saska baahan yahay taana marka ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu dadka faraj khayr qabo u furo oo amni wanaagsan uu siiyo markii nabad jirta la dhargi karaa colaad hadday jirto qofka deegaankiisa kusoo barakacay baahidiisa inta badan ma daboolmayso qoysasku kusoo barakacay gobolka gedo ayaa waxa ay u badan yihiin haween caruur iyo dad waayeel ah oo ah dadka kuwooda u nugul dhibaatooyinka waxaase xaalku uu kusii adkaaday dadkaasi kadib markii ay waayeen cid ka caawisa ama ka tala siisa helidda baahida caafimaad
iyadoo deegaanada ay kaga sugan yihiin balad xawo ay jiraan kuwa badan oo u geeriyooday dariiq caafimaad xumo, iyagoo kuwa kalena haatan ay ku daba jiraan oo ay la nool yihiin xanuuno kala duwan. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga. Hay-adda Ramada ayaa deeqa raashina gaarsiisay dad ku dhaqan gobolka Salal. Deeqdani waxa ay ku soo beegantay xilli aad dadka deegaankaasi ay deeqaha ugu baahan yihiin oo ay abaaro ku jiraan halkaasi. Cabdisamad Maxamed Dacwi ayaa warkan noo soo diray. Xilli abaaro ba aan laga soo sheegayo deegaamo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxaa si rasmi ah maanta deeq cadadkeegu dhan yahay 3 baabuur oo raashin soo gudoonsiisay hay'adda Ramad ee fadhigoogu yahay dalka Jabuuti. Munaasabadii deeqdan lagu gudoonsiinay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal Nuur Cismaan Guuleed, maayorka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Deeqdan oo iyadu ahayd mid ka kooban bariis iyo daqiiq iyo saliid ayaa waxaa si rasmi ah loogu qaybiyey deegaamada Laasaska Dhaadheer, Wadawaadari, Jiri, Ceelka iyo deegaanka Cabduqaadir. Raashinkan ayaa isagu markii la qaybinayay waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Niisaleel Nuur Cismaaneed, isagoona carabka ku dhuftay inuu aad ugu faraxsan yahay ahmiyadda uu leeyahay raashinkan maanta ay u qaybinayeen akaamunka ka tirsan gobolka Niisaleel. Halka waxaan joognaa ceelasha Dhaadheer, yaan joognaa baadiyahay, waa baadiye ceel baadiye awey waxa joogna. Waxaan ka gudoomaynaa ururka Ramad, hay-addan magaceegu Ramad la yidhaahdo, deeqdan ay keeneen. Waanan u mahad celinaynaa iyagiiyo ciddii kale ay ka soo qaadeen, ciddii kasta eena soo gaarsiisa noo soo gurmata. Sidoo kale isagna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wakiil ka socday hay-adda Ramad, isagoona tilmaamay inuu ahmiyad weyn maanta ugu faraxsan yahay walaalahooga ay abaaraha ba'an saameeyeen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ururka Ramad intan iyo in ka badan uu la garab taagan yahay oo kale. Isagna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayorka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi Cawad, waxa uuna ku dheeraaday inuu aad ugu faraxsan yahay maanta abaarahan oo muddo dheer soo jiitamay, islamarkaana ay warbaahinta qaar qoraysay abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolka Salal taasoo ahmiyad. Sidoo kale dadkii deeqdan la siiyey ayaa iyagu aad ugu diirsaday mar telefishinka caalamiga Univertel wuxuu ka weydiiyey ayaa waxay yidhaahdeen waan doonaynaa hadda inaan noo keeno walaalaha iyo waan u mahadcelinay inaan raashinka maato aadeg cayd meel iska taallaan walaalaha iyo waan u baahannay gacan qabadkooda oo aad baan ugu kalsoonahoon ugu jecelna ilaahay hadduu inta dambe. Waana markii ugu horreysay deeq 3 baabuur oo cadadkeegu dhan yahay loo qaybiyo deegaamo ka tirsan gobolka Niisaleel. Cabdisamad Maxamed Cabdillaahi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada. Dood cilmiyeed ku saabsan dhaqanka iyo doorarkiisa ayaa waxaa lagu qabtay Jabuuti. Kulankan oo ay qabanqaabisay wasaaradda dhaqanka Jabuuti waxaa warkeeda inoo haya Cali Cabdillaahi. Kulankan dood cilmiyeedka oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Sheraton waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhaqanka ee dalka Jabuuti, waxaana looga hadlayaa raadraaca taariikhda dhaqanka qaybihiisa kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana u joogay munaasabadda kulankan dood cilmiyeedka wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta dalka Jabuuti Cabdi Xuseen Axmed iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda dalka Jabuuti. Marti sharaf kale wasiirka dhaqanka Cabdi Xuseen Axmed oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa si weyn u tilmaamay kulankan dood cilmiyeedka oo muddo afar maalmood soconaya inuu qayb ka yahay soo nooleynta iyo dib u habaynta dhaqanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Furitaankii kulankaasi dood cilmiyeedka ayaa markii uu soo ilaaniyay wajigiisa hore waxaa si kooban sharaxaad ka siiyey telefishinka Universal Cusmaan Buux Odawaa oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada kulan dhaqameedkani. Kulankan waxaan qabanqaabiyey horta waxa weeye anaga waa noo dhiibay Somali Ban iyo Afar Ban, laakiin waxa weeye waa hadafkii madaxweynaha in la xuso 37 goorihii waddanka Jabuuti, in markaa la qabanqaabiyo forumkii Tirel baa la sameeyey oo la soo bandhigay dhaqanka lagu dhigta xero kubadda. Iminkana waa 2 symposium oo dood cilmiyeed ah weyn waxa maanta furantay
waxay soconaysaa muddo 4 cisha maanta marka kuu la yiraado maanta waa mowduuci lagu furiyay waxay si sadood cilmiyeed baa socon doona 3 cisha oo ay golaha igaadka ka dhici doona Adeen Ciisa agaasimaha dhaqanka wasaaradda warfaafinta Idris Muuse Axmed ayaa isaguna ka waramaya kulankan la soo qaban qaabi horta dood dhaqanka dhaqameedka saaka wasiirka dhaqanka uu maaratay oo dulda ka gooyay waxay ka soo jeedaa amba ka soo ifanaysa kulan dhaqameedkii la bilaabay bishii May 28kii oo ahayd qaybta ugu muhiimsaneed oo ku saabsaneed farshaxan dhaqameed iyo tartan suugaaneed iyo faneed oo laba qaybood isdaba yaalaha kaas waa laga soo gudbay qaybtan saddexaad wax weeyaan tii lagu gunaanaday waxa markaa waxa la sii marka farshax dhaqankeena marka soo bandhigno marka dhalinteena iyo dadkeena iyo dumarkeena iyo caruurta ay soo tartameen dhinac suugaanada dhinac fanba ku soo tartameen waxa noo harta waan hadda kadib aan fariisano odayaashi ka qayb galay kulankaasi dood cilmiyeedka ee xagga dhaqanka ku xeel dheer taariikhdiisa iyo aqoontiisa waxa ka mid ah Jaamac Muuse Miicad waa kan isagoo ku cabiraya tixgabaya dhaqan waxa uu ka dhigan yahay ogow duuxa quraanka culimada ku dhaloolan oo dhallaanka ku barbaaro oo dhalinta dhiganayso oo waa dhaayihii qarankeena miyaan dhaafi karaa dhid bayo iska dhaafay ogowba uu dhaqankeena hooyada ku dhaloolan oo dhallaankay korisaayo aqalkay dhidibtay waa dhixirkii dhaqankeena dhaqankeenu dhab weeye miyaan dhaafi karaa dhid bayo iska dhaafay ogowbay dhaqankeena odayada ku dhaloolan oo xeerka noo dhid bayo oo xagadheeli ka dhowro oo dhaqankeenu dhab weeye miyaan dhaafi karaa dhid bayo iska dhaafay ogowbay dhaqankeena dal dhibaato haleeshay baa dhaqso loo gurmaday oo dhuuni uu ku baraaraan dhinacooda dhignaay oo dhaqankeenu dhab weeye miyaan dhaafi karaa isku soo wada dhaabo dhaqankeena wanaagsan lama dhaafi karaaye waa inaan ku dhagnaayo qalbigeena ku dheehno Cali Abdullahi Universal TV Isla Jabuuti waxa lagu soo gabagabeeyay shir dhowr maamood halkaas uga socday mas'uuliyiinta asxaabta siyaasadeed ee Soomaaliya kulankan waxa lagu la fagaaray arrimo ku saabsan dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah warkan waxaan noo faahfaahinaya Axmed Nuur Cali Maxamed kulankan oo maalmihii la soo dhaafay gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti uga soconayay mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya qaar kood isla markaana looga hadlay arrimo la xiriira dastuurka qabyada ah ee loo sameeyay Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Jabuuti mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya isla markaana ka qayb galay kulankaasi ayaa intii uu soconayay waxa ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan dastuurka qabyada ah iyo waxyaabaha ay doonayaan xilligan in laga saaro ama lagu soo kordhiyo dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo Soomaaliya kulankan ayaa qayb ka ahaa qorshaha lagu la tashanayo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay wax uga ogaadaan dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo Soomaaliya gabagabadii kulankaasi ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Xasan kaasi oo sheegay in gudiyada dastuurka ka shaqeeya ay u gudbiyeen qodobada ay dhalinaysanayeen madaxda asxaabta siyaasadeed ee Soomaaliya waxana uu sheegay in ay ballan qaadeen in qodobadaasi wax laga bedelo waa sadarkiisan ba shirka uu soo xirmay in daqiiqada ka hor sadarku gub joogaydan saddex maalmood ayuu socday wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd in maadaama la rabeen la ansixiyo dastuurka oo arrimuhu ay final yihiin oo 3 week 4 week ay ka hartay in laga gudbo marxaladda ayaa waxaa xisbiyada la soo hordhigay inay iyaguna doorka ay ku leeyihiin ansixinta ka qaataan ilaa intaan xusuusto saddex qodob ilaa afar qodob aan dhahnay uma fiicna mujtamaca Soomaalida gudoo fordan waxa ballan qaadan inay tiraan sidoo kale waxaan ku talinay qolyaha saxayaasha ah inaanay awood gaar ku yeelan arrinta dastuurka iyo soo xulida baarlamaanka tan kale qaybta labaad waxay ahayd in loo madax banaayo ergada 825 ta in la siiyo door ay awood u leeyihiin waxa iska ansixiya maaha waa inay iyaguna ka doodaan loo qaybiyo koobiga jaanis la siiyo aan la dhihin waa in jimca iyo sabti aad ansixisaan marka intaana waxaan kala hadalnay qolada dastuurka sidoo kale waxaanu ka degnay dowladda ku meel gaarka madaxdeeda sare oo aan ognahay inay iyagu wax soo qoreen aan ognahay inay qodobo badan ka tireen dastuurka qaybta xisbiyada iyo siyaasadda madaxa bannaan in aan laga yeelin oo loo daayo arrinta khubaradu siday u soo qortay sidoo kale aan laga yeelin faragelin inay ku yeeshaan soo xulitaanka baarlamaanka maadaama iyagu ay musharaxiin yihiin maadaama iyagu dowladda hadda jirtay yihiin inay haddana iyagu aysan ku yeelan galgal gaar ah oo iyagu duwan yihiin siyaasiyiinta kale iyo Soomaalida inteeda kale aanan ku yeelan si wax macno leh meesha uga soo baxaan
دوحان أيوة كان نمن كذا يا شاي وقت قال لوجود درس عن أيوة كان وأنا نصيب كذا تجابيا كنا ترتمان طبعا واس موادين الصمرات أدي للصعود أدي للصعود أرتاح قبل لين مرة بعد والله شقينا يا لكن وأنا يعني كوي على نقل قل قارة لكن محمد راجي وأسناء قدومي كحيان كحزب الدي بي إس وكما إذا ما لحد حزبية السياسة ذات كقريب قال يقولن كاسي أي وحوش شقين كهر أنت أسن كقريب قال يقولن كان أي سوى إنك جسور جدين قضبة كجرا دستور كقبيض أهل سلمار كان أي فهمين وجدة قضبة عسي وحو أقول وحكلاه إن جلس وقيب قاتي قبر هذا دستورك قد دستورك يقبر دي سنة جلس وقيب قاتي شرحات بدن يمجدي بدن أو نوججري دستورك أي إنه شرحين وينو كقنا عسنا هاي وانا أرجني سيدا دتكو أي وحياة باقر uga sheegayaan uu ka wanaagsan yahay waxaanu ku jirnaa ku meel gaar waxaan dooneynaa in laga baxo ku meel gaarka loona gudbo dawlad Soomaaliyeed oo sax kulankan madaxda xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay uga soconayay magaalada Jabuuti ee xarunta jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha lagu la tashanayo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aan la ansixin dastuurkan waxana uu ku soo beegmayaa xilli dhawaan dastuurka lagu ansixin doono مجالات مقدشة عاصمة الصومالية أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي في جيبوتي دا وقال وحنوس وسعد وركو سافسن سفارة الصومالية أي كفرتي عاصمة دلك كفرت السودان أي جوبا إيا دات فرق بدن أو الرب بانو عراق كدعي اللي قول لا يقار بدن اللي قول داوعي حي سنت كدب أي أنسو صلاة بندرنا waxaa lagu bishaareeyay dhammaan dadka Soomaaliyeed in isbitaal cusub oo la magacbaxay isbitaalka Saudiiga iyo Jarmalka ee Dubai laga furay magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta isbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad waxaana ka hawlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sareeya caafimaadna waa uu yaala halkaasi hadii ay dhibaato kugu ahayd helida visa aad ku tagto Europe si aad caafimaad u tagto hadaba Dubai tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban la xiriir isbitaalka سعودية هي جرملكة دبي سفارة عصوب أو صوماليا لديها أي اللغة فرأي مقالة جوبا أي عاصمة دو أدلك كوفر السودان فريتان كسفارة دان أوفوين بيكا صوفو جسدات كصوماليا دي غان عصتة دا أوبا دان أي كنول دالك عصي كوفر السودان أو إساقو النقضي دالكي يغودن بيه أي كسو بيرا قارة دا أفريكا أو هراء أو أهيد لبا إيو كنتان ودان كانت ديغي سدحيو كنتان دل واركان وحان نوغا سو دري جوبا عبد الفتاح جامع ilintii la furay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkaasi Koonfurta Suudaan caasimadiisa Juba ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfurta Suudaan ee aad u soo dhaweeyeen ayuu iska diiwaan gelinayay safaaradda kadib markii ay safaaraddu bilaawday diiwaan gelinta Soomaalida ku nool waddankaasi Koonfurta Suudaan ayaa isugu jira dad ganacsato iyo kuwa xoogsata ah dadweynaha oo Universal TV ay wax ka weydiisay sida ay u arkaan furitaanka safaaradda iyo waxyaabaha ay ka filayaan inay ka helaan safaaradda ka dhiibteen aragtidooda Soomaaliya inay dib u soo noolaatay xafiiskeeda iyo muqaalkeeda oo dib u soo noqonayo safaarad Soomaaliya ku arko dowlad Soomaaliyeed baa safaaleeda baa la arkay waa ilaahay fandigi hadii maanta laga furay safarta Suudaan laga furay safaarad Soomaaliya adduunka ku nool safaarada ay leedahay waddankeena 20 iyo zaa'id ayuu burbursanaa marka arin hidi diilana galisay ayay noqotaa arinta furida safaarada ee Junuub Suudaan dalkan Koonfurta Suudaan oo aan sanad jirsanin ay joogto safaarad Soomaaliyeed oo runtii dhalinyaro ganacsatana ah Soomaali ah xilkasnimo iyo dadaal ay muujiyeen ku uratay inta hartay dhalinyarada ee ganacsatada ahna waxaan ugu baaqayaa mar haddii dhalinyaro qayb ka mid ah ay keeneen safaaraddii in annagana aan ka shaqeyno shacabka walaalahanahay Koonfurta Suudaan xukuumadda dalkan iyo madaxweynahaba
sida sharafta leh walaaltinimada ku dheehan tahay ee ay u soo dhaweeyeen dadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Qunsulka safaaradda Soomaalida ee Koonfurta Suudaan Maxamed Haaji Yuusuf oo intii safaaradda la furay xalliyay dhibaatooyin ay la kulmi jireen dadweynaha Soomaaliya ee ku nool waddankaasi ayaa waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ugu daran oo ay la kulmeen muddadii gaabneyd oo ay shaqada ku jireen. Runtii baahida iyo baahiyo fara badan baa jiro. Waxaa weeyaan dadka communityga Soomaalida meeshaan joogo waa community aad iyo aad u ballaaran oo haddana difference background ka wato baasboro kala gedisan wato waa dadku Soomaalidu oo Soomaali weyesan marka immigration iskaashi fara badan baa arrintaa ka galnay welin waa noo socotaa wasaaradda arrimaha dibadda lafteed oo qayb ay ka tahay South Sudan haddana macnaha saa la socotid macnaha warning fara badan iyo information fara badan bay soo dirayaan ay leeyihiin kulayna baa soo dhow oo waqti xiriir ay qaateen 15 June waxa ka dambeeya socodka Soomaalidu waxa yaraysa Soomaalidu waa bulshada meesha ugu badan ee joogta ka shaqaysa weye. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay lahaayeen urur jaaliyadeed oo intii safaaradda aan la furin xiriir la sameyn jiray dowladda Koonfurta Suudaan. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imaraya telefishinka caalamiga ah ee Universal aan idinla socodsiinayo anigoo Aamina Muuse Weheliya. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa caawa amaba fiidkan. Tan iyo kulan dambe warkan oo kale intaanu ku kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.